السلام عليكم. halkan waa Hanweyn Media hoyga cilmiga iyo teknoolajiyada. Haddii aad jeceshahay horumarkeena, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaa goor kasta oo noqo dhiirigeliyaheena koowaad. waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha naga mudan meel walba joogtaan waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo bedelo nidaamyada guud ee uu leeyahay kombiyuutarkaaga. dabcan habkan midabeynta wuxuu ku siinayaa ikhtiyaar aad ku xulan karto midab gaar ah ee ay leeyihiin goobo kala duwan oo aad aragto markaad isticmaalayso kombiyuutarkaaga. goobaha ay saameynayso hawsha lagu bedelayo midabka waxaa ka mid ah badhanka loo yaqaan start button, taskbar, iyo xarunta waxqabadka desktopkaaga oo loo yaqaan action center, waana qaybta qaabilsan ogeysiisyada iyo talooyinka caawinta ee windowga, waliba adigoo u dejinaya midabka windowga madow ama cadaan. haddaba si aan u soo furno qaybta midabeynta ama colorka ee windowga, marka hore waxaad imaanaysaa desktopkaaga goob ka tirsan, gaar ahaan meel eber ah. kadib right click dheh, waxaadna ka doorataa qaybta ugu hooseysa ay ku qoran tahay personalize. marka uu qaybtan kugu soo xiro oo backgroundka loo yaqaano, waxaad ka dooranaysaa dhankan bidix qaybta ay ku qoran tahay colors. qaybta ugu horeysa waa choose your color, dooro midabkaaga. dabcan iminka shaashadeena midabka saaran waa midab cad, maadaama qaybtan ay noo tahay light. haddii aad ku dhufato gudaha, waxaad aragtaa in halkan ay ku jiraan 3 doorasho. kan ugu horeeya oo ah light oo iftiin ah, dabcan waa shaashada iminka midka noo saaran oo ah midab cad isla markaana iftiin leh. haddii aan doorno kan labaad oo daag ahna, dabcan iminka waxaad aragtaa shaashadu inay noqotay madow. qaabkan madowgana wuxuu leeyahay midabyo mugdi ah, waxaana loogu talagalay inuu si fiican ugu shaqeeyo jawi iftiinkiisu hooseeyo. dabcan sidoo kale haddii aan fiirino file explorer-kana oo aan ku dhufanno, waxaad aragtaa dhammaan goobtan inuu isku beddeshay midab mugdi ah weliba madow ah. sidoo kale waxaa jirta qayb saddexaad oo loo yaqaano custom. haddii aan ku dhufanno, dabcan waxaad kala xulan kartaa midabka madowga iyo midabka caddaanka. dabcan custom marka aan dooranno, waxaa noo soo baxay labadan qayb u gaara windowga iyo qayb u gaara applicationada. qaybta hore waa midabka u gaarka ah windowga, badanana midabkan waxa uu saameeyaa 3 qayb oo kala ah start buttonka, taskbarka iyo action centerka. dabcan iminka maadaama uu daag saaran yahayna 3 waxaad aragtaa midabkooda inuu yahay madow. haddii aan light doorto, waxaad aragtaa in taskbarka midabkiisa uu noqdo mid cad, sidoo kale start buttonka, sidoo kale si la mid ahna action centerka in midabkiisa isku bedelay midab cadaan ah. qaybtana badanaa waxay la xiriirtaa applicationada shaqeynaya. haddii aan iminka light dhaho, waxaad aragtaa shaashada inay isku bedelaysa mid iftiin ah. haddii aan doorto daagna, waxaad aragtaa inuu isku bedelayo dhammaan kombiyuutarka mid mugdi ah, balse aanan saameyn ku yeelan doonin start buttonka, taskbarka iyo action centerka. dabcan markaan waxaan u baahannahay inaan bedelno midabad ay yeelanayaan start buttonka, taskbarka, action centerka, title barka iyo dhammaan windowga hareerihiisa iyo xuduudihiisa. haddaba halkan midab gaara ka dooro. tusaale waxaan dooranayaa midabkan jaalaha ah. kadib waxaan tig saarayaa qaybtan iyo qaybtan. dabcan imanka waxaad aragtaa in start button midabkiisa uu noqday mid jaallo ah, sidoo kale taskbarka waxaad aragtaa midabkiisa uu noqday midab jaallo ah. sidaas la mid ana waxaad aragtaa in qaybta loo yaqaan action centerka ay noqotay midabkeedu mid jaallo ah. sidoo kale waxaad aragtaa in
qaybtan loo yaqaan title barka oo windowga uu leeyahayna midabkeedu isbedel isla markaana uu noqday mid jaallo ah. dabcan qaybtan loo yaqaan transparency effectsna waa in midabka laga dhigo mid khafiif ah isla markaana laga dhex arki karo waxyaabaha ka hooseeya. sidoo kale qaybtan reduce accent colorna waa in si automatic ah midab looga soo dhex saaro backgroundka isla markaana computerka u qaato midabkii uu doono. dabcan sidaas ayaa loo bedelaa midabyada guud ee computerka haddii ay noqon lahaayeen qaybta windowga ama qaybta la xiriirta applicationada. fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo dheh, waayo like-tu waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna, waxayna naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaaro asxaab badan oo u baahi qabta kana faa'iidaysan doonta insha Allah. mahadsanid in ka badan milyuun jeer.